بلودي قفكي مركون قاعتو وحكى بالله ما تحرت بلودي هالمر تجابي والله شاء هذا هالمر ما تجابي سشيكي وحكو حيت مركا مر لبعض تجابي وكو العلي ما كو حلها سبستنس يوس هالمر بو استعماله سبستنس ميس يوس خلدن بو استعماله قاب خلدن اي استعماله اموت كي اموت كم بدن بو استعماله وح لو تلقى وحنا هين بو استعماله ما قرص مركا دم نروح نقول يا ادكشن وحكو دعي على قناه ولف أمام هذا الانتري وبهوليو أما ربيتان شو كده أمس كحد يشرك أنا كمار مكرين وحياة ما كان بدلية كافية جيبون كي يبقى كم دفع فلوسي فلوس بيو بدل أنا قف كمان كيس شركي سنو والله قب صلاة هدو مدة استعماله كافية جي شركي سنو والله قب صلاة مركو كافية جي وهايو ده بعد زي عبد الله كيس بيصير بدلا ويران ده قد يري عري يري ما دحان يربكوش شيء قفك مركو ده كافية جي استعماله أما بونكي وهكذا داود يال كنا تيم وعنا ونعكسن ملك ستوكتان كسر دواد برامج كيني عافيماتك تدوات كان أبا ما توح مرتين وقا دكتور أيال السليبان هبوك دكتور كسر دو أذ بدو ما حسن تأخ تجا قاليد عن نصيصي ونكاجم هذا علينا كي إف ميديا كسر دو استوديو هذا قد ما حسن تأسمع أنا كسر دو هاي لما نو السلام يا بعد كي إف ميديا داود يال الموضوع ما أنت كهل دونا وحي هاي من دورياش ومسك حدا سامين تاكو ياشان دكتور أيال برساش كوادن برامج كوفر نحن وانا سا ما حاك هنا حنو نظن كل عمانك أم بمسك حدا هذا اسمه ما حسن تاعي رنتي إنه نسوي وين يا بعد كيف ميري مرة بعد رنتي وأنا سوي وين برامج هذا عين كنوكلا إنه أنا رنتي أرن برسالة واحد بدنو تريا أنا سلي هاي وحتر في عم بقول هذا هاي مركل جهل ليو من دوريح أما بالودة على هذا رنتي وواحد اللي بعد تبضن كوه هي برشدينا وحنا عجيبة وحياة بضن أو كينا كيرة مندورية هم كان لنا مندورية وشيء كسته وما إنك بدله حس كي قفك مسكح دي سير رنتي وحكي بدلية بركو حكي بدلية هب فكر كي مسكح ذا درين كيسي مسكح ذا قفك دري ماش سيهين وحكي بدلية قفك قابك وفكري إنه لش يسوي تهاي قابك وانو لانا يرنتي وحياة بضن قفك بنانا مكان بركو شيء كان استعماله مدة سي جوكتا او استعمال شيغان waxay ku keentaa shaygaas marka in maskaxdi ay wala qabatimo kam maskaxdu leedahay qayb aan runti aan loo yaqaan pleasure center oo farxadda iyo qaabilsan runti marka wuxuu keenaa marka shaqofku shaygi barudaha uu isticmaalo mudda sii joogta uu isticmaalayay wuxuu la falgalaa dhaamada maskaxda ay soo deysaa chemicals ka loo yaqaano dhaamada uu la falgalayo waxa keenaysa marka dambe qofkii dareenkiisa farxadda ahaanid saameyn badan ay ku yeelato qofkii jirkiisa wax ka bedesho marka een waxa kale oo keena maskaxdeena qayb ka mid ah ayaa waxa bata shaqada qabanaysa bata madama barudan isticmaalayo een waxa kamid ah qaybahaas qaybta loo yaqaan oo taxadan hore frontal lobe loo yaqaan oo kale shaqadeedu waa bato qaybtaas oo marka qaabilsan fikirka iyo go'aan qaadashada iyo dabeecadda iyo waxyaabo badan oo la xiriira taasna waxa laga dareemaa maskaxdeena inay isbeddel badan runtii een ay ku timaado oo saameyn badan ay ku yeelato een wuxuu kala saameeyaa markaas mararka qaar kooda ku arkaysa qofkii in dhaamada qaabka uu shaqeynayeen uu kordhiyo ama uu yareeyo qofku barado isticmaalo marka dhaanka ugu caansan ee inta badan la saameeyo ma ku yeeshaa bulud waa dhaanka dopamine loo yaqaan maadada loo yaqaan oo maadada safarxadda qofka saameyn ku yeelan soo qaabilsan marka waxa la qofkaas oo hadhow toro marka buluddaas isticmaalo muddo si joogta isticmaalayo een isbeddelka maadooyinkaas ku imanayaana hadhow maskaxdii saameyn ku yeelanayso marka qofka lagu arkay calaamado fara badan oo kala duwan oo saameyn bay ku yeelan karaya marka maandooriyaha markaad u fiirsato habab kala duwan ashyaa kala duwan ayaa maanka bedela oo saameyn runtii ku yeesha qofka saameyn ku yeesha marka way fara badan yihiin adduunka markaad la eegto way fara badan yihiin waxayna kala leeyihiin saameyno kala duwan mid waa saameyn fudud oo aad u fudud mid waa saameyn dhexdhexaad ah midna waa saameyn aad u daran qofkii noloshiisii oo dhan wax ka bedelaysa tusaale haddaan soo qaadano saameynta fudud oo kale waxyaaba maanka bedelaya kafeega iyo bunka iyo waa ka mid fudud si fudud bay u bedelaan qofka maankiisa jirkiisana wala qabsadaa hadduu muddo isticmaalo kafeega jirkiisa wala qabsado markuu kafeega waayo dabcaddiisi hab dhaqankiisa way sir bedelan ugu yaraan daqiiqad yar iyo caro yar iyo madaxan yar buu kuu sheega qofki markaa uu dadna kafeega isticmaalo ama bunki waxaad arkaysaa markaa inuu ku qaboobay ku degay waa saameynaha yaryar qolana waa saameynta dhexe oo sida jaadka iyo waa ka mid a sigaarka iyo midna waa saameynta daran sida khamriga oo kale iyo dawooyinka faraha badan ee dadku isticmaala sida dawooyinkan xanuun biyayaasha loo isticmaalo oo kale iyo
وحبذا بيقف كبدنا حشيشة دو كلا برد حشيشة دو هاو كلا دونك أدلا واستعمال وكلا وحيا سو كلا سامين حلس بطن وقف كنا لوش يسي مستقبل كيس وحوي كبدشة أيات كو أركرا سارن تين وكو كيني كريو بلوذهن كلا دمين كيني كريو وقف كي كل عيا سامين تبنا كي يغلي مركب بلوذهن بكن كحد لي نونا تركينا مسكحدا لبا سامين سامين دو وين بيكو كينان من حليقة أنا central nervous system suppressant وحلا وحي system كي نرفيه نودن و سبرس كريه هوس بوديا اكتيفيتي كودي شقد ودي وحطونا با لكو كريه منا سيستم كينا نرفاه وشقي دي عامد لو سودو دن وكيا كربو وقادا مثلا قف كيدو بلود استعماله مدان يكو كينسا انو سرو مركو عرضه بدن يشا ديقد بدن يشو انو دجي نمنس دجيسو سيدي معنا سو حدن او كلا قف كي كارجبين او كلا نقطو تاسو يكن سكو قف كينو قبوبو دغو او كودغو من قف كي عاجس يا يدن حليه باشي بلد ان استعمال صفر فرعوني او قاده نشاده او قاده مكلا بدا هاب اي درين كي مسكح مره ويكون نساء مره ويريسا لبدا هاب وحي كي نساء هاب مسكح سامين بدن كي دغس دم بلد انه كل دوين قيبنا كي نساء قيبنا رنتي هوس هوس بيو دغس دكتور يا لما جيران حنونو اي مندوريون مسكح دو غيستان هدي جيران ما حكمه ان رنتي مركا قاب كي غيسينيان ان ورت دوين كان دوين كان كل دوين sida ku sheegnay in hadda waxa soo batay inta badan dad arto fiirsato kiniinadan caadiga hordado kale oo farmasiyada laga qaadanayo qofki marka farmasiyada ka qaato hordada ka yaraato marka dambe maskaxdiisa saameyn badan ku yeelasa kiniinadan loo isticmaalo kaar jabinta dadka marka ay ma lafaha ka jabaan ama isbitaalka la dhigo irbadaha la dhaco kale toor qofki ka bedelayaan saameyn badan ku yeelan la jabinayaan en waxa dhahan baluuddu qofki marka uu qaato waxa ka bilaabataa horta baluuddu hal mar u tijaabiyay نلاش هذا هل مرمت جابي سشيء؟ وحكوا حتى مركا مر لبعض وتجابيه كوع العلي. ما كحلها substance use هل مر بيستعماله. substance misuse خلدن بو يستعماله غاب خلدن أي استعماله. أموت كي أموت كم بضم يستعماله. وحلا وقت تلقى له وحنا هين بو يستعماله. ما قرص. مركا ده ما نروح نقول إيه addiction. وحلا كل عيال قنا ولف. أما محلون تري وبهوليو. أما ربيتان شو كتاع. مسكح دي شركة كم مر مكرين. صدا حبا ومرا او ادكشن نحلها قفكي مركه ولا قبصده ولا قبطيمو او دوده اما بلوده لا انتد انو شقين كارين لا انتد انو حبا قون كارين لا انتد انو حوني كارين لا انتي ان بلشيد الحجر كارين لا انتد اس بدل كارين ما كان نوعيه عين كان سو كلاود كو ارك كرسينو كينو نوعيه كلا او قاب كلا لو دريم او كينا جيتو او كميدو لو غرتو حكا ميدا مثلا قفكي وخا لا يابا كينين كو هردده لو هل حبا استعمال أنت إنك برا، أو تستعمله intoxication ما intoxication مالها، أو كسمو بيه سمو أو كلا الله، مثلاً على جاوا إنه كوب دن فلاس دن أو بونكيان كسعره، دن واحد بدن بتشرك يسكت بدرسه، ما كان غاوك هسوا كلام ولا قبر واحد تقف كي مركو هذا استعمال لنا، سامين تا كوي على تو، وحيلا ذا كوي على تا كدر مركو قف كجوجينه يو، سيدا ودريمي لبكو كده يحنون كوا سامري قف كي، وحلو غنا withdrawal effect سامين marka qofkii ma joojin karo jirkiisa baa u baahan dheecaanada baa la qabsaday de inuu dhaqtar u tago la talin weydiisto mooyaane wax keenaysa marka waxaan ku kala duwan tahay nawad balwada nooc isticmaalayo haduu irbadaha maandooriya isticmaalayo haduu khamr isticmaalayo oo khamrigii midna lagu dhaho jooji dhaqtar badan iyo dad badan gariir badan iyo jirki reaction badan buu keenayaa oo muujinaya jirkii u baahan yahay balwadeeda badiba ee doktor ayaan leh bal dadkaasi balwadaha la qabintimay sidee loo caawin karaa lagu soo saari karaa xaaladda ay ku jiraan waxa loo caawin karaa aan jeclaan lahaa horta marka hore in aan tan bulshada u sheego sidee ku garan lahaayeen kadib marka aad aan la caawin karaa calaamadaha jirta marka qofkii bilowdo isticmaalo oo runtii calaamadaha ay muhiim u tahay in waalidka oo kale bulshada oo kale ciidamada oo kale dadku ay isku dayi karaan inay ogaan karaan marka runtii qofka duu bilowdo la qalabatimo waxa jira waxa ka maqasho ka baxaya waxyaabi waajibaadka aasaasiga ah ضروريات كان قف كي وضيعية ما هكذا ميدو حياة بواجبات كضروريات كأساس كصلاة دي نظافة دي شركة نهوردة دي عنطة دي وحصل وضيعية قف كي تصبح كين سما كانت كشرة كذا دارت المهل وضيعات برشة دي ما دي شكل كي ما دي شقيد شو كتو متكي تصبح كين تمر كان إن أتكشرة كذا على ما دي ليه وحكى لو كلام ده على ما ده قف كي سوى وجن وحياة لك وحيو وحدا نو بلود استعمالي صالحان شغلي وتجي سوى شركي سيبرودة كتشت لأن الله معامل كبرشدي اسفهم وابي منايا
gurigi isku dhaayaan haduu xaas leeyahay xaaska bas leeynayaan haduu family leeyahay family bas leeynayaan maanta hadalkoodi bas is dhaaf ku imanaya is faham waa ba imanaya xanaaq badan ba imanaya khilaaf badan ba imanaya waxyaaba lagu garto bilwada marka ilmi yar ay guriga ku joogayo ka dhumanaya araysan dagaalamaya buuq sameynaya waxyaaba runtii ka arkaa sa kamid ah waxa kale kamid ah مثلا ريسكي وقلية سوى شيء يشيل كيس كوتشر استعمال مثلا خمر استعمال ابو قاري كحينة مكان تروي كرايو دنا شيل اللي بكو قلية وحكى لو قارك انت بعضا قف دنا يرى مرو بتشيل كيلو غيري تس قبصنا يعني وكريمينالز كوتشر وحصل انه وحيا على ما ده شكي كوكيني كندري مكان سقفك سيدي لو عاوي كرا مكان قفك قفك حلو عاوي كرا ارتمرك كوباد وحن شركي بالله قبات ماي مسكح دي سنة واستعماله وانا ربا قفك وإن مسكح دي لقتها ربي تانك شيء كوا هذا قف عمرك بالغذية شو سيلا عاون كرقومي مش عاون هرت مرك هروا إن وسجن يديس أكسر قاعد عربي تانك أنت بدل برشيد إن واحد عرفت يجوا قصبة قف بالولد أنت قبطان بيكتور علاج وعلاج كبير أنا ما كان بالغذية بو استعماله وحدونا إنه بالغذية كتشرنا وسنو كتشرنا وما حي وأنا خبرنا إنه نحيل أنا بيرانيا هذا بدي قف كاسو كلام ما كان يدي نيدي سي وكتشر تأينو بالغذية على كم سو قوي ما كان قف كا waxaa muhiim ah xog la saaray niyada waxaa loo sharaxaa xanuunka bilowda dhibka ku keentay waa la fahasiyaa marka ay rabitaanka qofka ay ka soo goodo niyadiisa waa marka la caawin karayo inta uu niyada ku hayo waa adag tahay si loo caawiyo looga saaro dad badan baan ilaajada ugu tagaan aragnaa qaarkood waxay ka odhanayaan waan u nastayba waatay baashi waan u nastayba markaan baxo si fiican baan u bilaabayaa ma ku odhanaya markaan ma oga wax ku odhanaya kale dadka kale way isticmaalayaan aniga maxaa laygu diidayaa ma ku odhanaya waxyaaba badan waxa u baahan marka koowaad horta dawada maaha dawada marka dambe marka koowaad waxa weeyaan qofka inaad horta fahansiiso psycho education loo sameeyo loo sharaxo xanuunkan si dibloodan waxa ku keentay jirkiisa si uu bedeshay dhibaatada uu ku keentay noloshiisa waxa ka bedelay iyada tahay marka dambena qofkii dabeecaddiisii habdhaqankiisii rabitaankiisa laga codsado loo soo bandhigo marka ay ka go'do niyadda marka wada caawin karaysa qofkii marka iska dayn karaya waxaa kaloo ka mid a markaan qofkii inaad support karayso oo garab istaagto caawiso ma aha inaad ku tahdo qofkii balood buu yeesho waa dheertiyo waa baaba'yo nolosha ka dhaco iska eriyo oo qofkii ka saara noloshi ma marka qof waxaad ubahan tahay jadwal u samayso u yeedho la fadhiisato caawiso haddii qofkii mathalan baloodii mar ay ku baxsaday ataad inta hore dhimaansha ala ku celi mar kale dana dhiirigelin badan qofkii aad siiso dhiirigelinta ayaa looga baahan yahay siiyaan caayiladii faamiligii ehelkii asxaabtii intuba ay ka caawiyaan si baloodii uga saari lahaa markaa kadib ayada u samaynaysaa markaa dawadii iyo dawadii marata jirkiisii wixii ka saari lahayd qaabka u samayn lahayd waxyaabaha kale marka laga caawinayo oo qofka laga caawinayo waxaa ka mid ah hababkan kale ee qofkii psychotherapy loo yaqaano tala siinta iyo taladii aad siinayso qofkii iyo tilmaamahaad siinayso qofkii oo kale maxaa ka mid a nolol maameedkiisa stylkiisa o dhan qofkii wax ka bedelo asxaabtii la isticmaali jiray in laga wareejiyo asxaab kale uu barto meelihii uu tegi jiray in laga jaro aan meelihii kale tegin xiliyadii ku fakeri jiray isticmaalkiisa oo kale in qofkii la mashquuliyo brogram loo sameeyo waxbarasho shaqo bilowdaa qaarba duurka la isticmaalaa duurkii oo kale tole in activitieska la kordhiyo qaarba galabtii fiidka la isticmaalaa galabtii fiidka mashruucyo kale qofkii lagu jaxaynayo in loo sameeyo waxaa dhacday qofkii markii taladii siisay ad waanayso wuxuu kuna marka maxaa qabtay garan waayo guriga iska joogaan xasanayaa war baharkii ku kacbaan oo dadna soo qaadanaya marka fursad in la siiyo qofkii maaha waa in brogram dhammaystiran loo sameeyo brogramkaas marka lagu mashquuliyo qofkiina niyadiisa isagana ay kasoo goodo way fududaataa marka qofka oo la caawiya wax badan oo arka inay ka tarto waxaa kaloo marka qaarka jirta aan anagu sameyno qaab ahaan in mathalan wax laga aqaano group therapy dadka waa isu wada yeedhaya qof kastoo barod isticmaalayay mathalan waxa laga yaaba khamriga isticmaalaan mathalan waxa laga yaaba dawooyinkan xanuun biyahaba isticmaalaan toddoba qof toban qof ilaa lix qof hadba intii xanuunka baloda sheegaa lahayd baa loo wada yeedhaa dadna qof kasta wax ka sheeki karaa khibraddii iyo experience-kii dadna waxaad arkaysaa waxa arkaya qof ka darnaa dhibaato badan soobax jeel soo galay soo dhibaatooday jirkiisiisa wax ku soo dhaceen ubad ku waayey dadna wuxuu oraya inuu bahaasha intaad halkaa gaarin hadday dhadhowdahayay bahaashi iska jooji marka taa waan arkay waxtar badan bay leedahay habka noocaas oo kale aho qofkii qof dhalinyaro ah isagoo yar buu isticmaalay lakin markaas kanta qof weyn oo muddo badan intuu isticmaalo ku dhibaatooda hadda joojiyey waxbuu taraa oo marka qaarkood markaan meelahan ka shaqeeyo oo kale aan dadka caawinayno waxaan ugu yeednaa wadaadada maaragtay inta qaadka aada u isticmaali jiray wadaad noqday markaan u yeednaa waa u sharaxaa dhibka soo maray iyo dhibaatada ay ku dhaceen iyo wixii dadna hadhow qofkii waxay keenaysaa inuu fahmo in maaragtay waxaan lagana bixi karo dhibka weyn ee runtii jiri kara doctor ayaana waxaa jiraa xanuun loo yaqaano depression ama niyad jabka balse bulshadu marka hore inoola fahanto xanuunkaas marka hore muxuu yahay
قبل أن يجبكو رنتي يو قلب يجبك يو مرغيدة يو متك مدا على ما ذا لو قارك حنا ذا مسكح ذا كل أي مانك كل عرنتي وأنا مد آدو فرضا أنا وضرك برشيد إنه رنتي آدو كل حشرة وبهي رنتي إن إن آدو فهمان وح أنت بضن حنونك على صحوص لا كل يوم هذا قفك درين كسي ويا أنت بضن أو فرحة دي سيا كلا آدو يراني سقفك وحيا به رتشجلين شري أو آدو شعلان شري أي هوس لا كل يوم أنا يعني هوس لا كل يوم أنا أنت بضن وحلقوا عارنا نور نلوش يسوي حياة بضن وقفك كسر عي سامينكو يلا كرينيهين لكن حويا دعانا دي مسكح ذي فرحة دقابر سنة أي هوس لا كل يوم أنا يعني مركب هوس لا كل يوم أنا قفك حكوا يوم أنا سمر كاي ina farxad ka yaraato xarakaad ka yaraado dadan iyo jabadan qofkii ku dhaco noloshiisa marka maartay saameen badan runtii ay ku keento een waana xanuun inta badan bulshada aad ugu jiro ugu badan qofkii wixii uu filayay expect gareeyay imeesho doonay inuu gaaro noloshiisa marka hore u yar waayo raja beel ka imanaysa dadan dadan qofkii saameen badan ku yaraanaysa doktor ma jiraa noocyo kala duwan oo xanuunkaasi leeyahay ha een depression ka xanuunka depression baa loo yaqaanaa marka نوعي كلا دوم برنتي لي هاي مركا قارك الحلقة يا بان قف كان نية شبكة يا قلب شبكة هس إنه سيزن اللي حلي هاي ترك قار حلقة يا حلي ذا قبوا هو كلا لنا قاركو ترك قار حلي ذا كل له كلا لنا قاركو مركا وزيزن اللي برشام بالله حلي ذا قاربو برنتي ما ده وحكلو شيء تنوع كلا دو مركا وكلا مركا ما أرتاي أور كلا يهيني مركا أمولان يعني change كان behavior hormones كي يدي عندنا أور كيس بدلية قلب كم إذا ما كسا أمولان بسنا نوع الدبرشن أو البوسباتم دبرشن هذا ترى دمر كيس عمين كويش أو كتلا أو بعض أو نية شبا أو قوسيس تاعه درامين الموكر دي مانا يو يقول نفتو دي نعي أو نعيا سوكل ويجيران لو حكي تنا أكلا رنتي كدوان قاب كاس أو أتبي كل دبرشن أو لهم قفكي نية شبا نكون نقانة لكن قفكي فرحة بموجنيا هردة أكو بدن إسا على ملا عكس كوا كوي نية شبا كوي يرانيا oo marka qaar kood xaga dareen kale yaranayo dadkaad ku arkayso ay kamid qaybaha sanadta jira lagu arko lagu dareema kamida waxa kamida qaybad marka qofka uu aad u niyajabo niyajabkaas marka uu ka farabato oo maskaxdiisa saameeyo dadna xanuunada kale isku buuqay maskaxda qofki uu ku keenay karayo markaas markaas agoo niyajabsan buu shakiyay xoray xafadda oo dhanbay ka waraayso dadkii oo dhanbay ogeyna marka qof jiifo naacayo lay marabo lay madoonayo waxaa soo noqday inta badan ku wada karaya depression marka qofka calaamadaha sagal duwan kan noocyada faraha badan ee kala duwan waxa jira nooc isagana dadka markay waaweynaadaan ku dhaca oo qus ay istaagaan oo niyad jabaan oo waxaa laga yaabaa in uu dib u xasuusto dhacdooyin badan oo ku dhaca oo dadna ka niyad jabo oo dadna u dhaca maxaa waxaas inay ku dhacaan ma ahayn oo dadna calaamadii dib ugu soo noqdaan marka qofka saameyn badan ku yeelan doktor ayaana ma jira calaamado lagu garanayo depressionka amba niyad jabkaasi in guud ahaan in horta way jiraan xanuunadan maartay depressionka iyo niyad jabka iyo qulubka iyo qofka dareenkiisa waxay ka tagaan waxyaabaha ugu badan ee lagu arko waxa ka mid ah horta qofkii wuxuu yeelanayaa niyad jab joogta ah oo qofkii murugo joogta ah oo taasoo noloshiisa maalinta afraata ka saacado dhan ka baxaynba ayuu yeelanayaa qofku arkaasa waxaad kale ku arkaysa qofkii waxyaabuhu xiiseyn jiray ayuu nacayaa maalan hadduu jeclaa inuu filimaanta daawado haddii uu jeclaa inuu magaraysa ciyaaraha daawado haddii uu jeclaa inuu booqasho tago hadduu jeclaa asxaabta u tago hadduu jeclaa ciyaaro kubadihii wixii ilmahaas marka ilmo wuxuu noqonaya wixii uu jeclaa nacayaa kadib waxaa ku xigaysa inuu inuu guriga joogan guriga ka bixin oo magaraysa oo isolated noqdo oo guriga inta badan ka bixin waxaa kaloo ku arkaysaa inta badan wax ku badan yahayna 20 jirka iyo 18 jirka iyo waxaas calaamadaha inta badan xanuunada in kale lagu arkaa waxaad arkaysaa marka qofka dhalinyarta ahaayo diiqad badan buu qofkii ah cara badan waxyaaba yaroo fudud baa qofkii ka caraysa inay ku arkaysaa way fara badan yihiin runtii wax ka mid ah hurdadii oo qofkii ka yaraanayso dhadhan ma yeelanayso hurdadii hore uma gamcayo habeenkaasoo dhan xarsoo keenay wax alla wixii dhibaato dhacday baa qofkaas maskaxdiisa uga imanayso fikir fara badan oo joogta ah oo xagga niyajabka u badan oo maskaxdii aan ka baxayn ayaa inta badan lagu arkaa qofkii waxaa lagu arkaa qofka marka dambe ugu dambeysana quus istaagoo dhowr lahay bilaa noloshaad ku jirtaa waa ciriiri sidan kuma jiri kartid waxaa dhaanta adigoo malaha ma aartay isaga taga meeshaan oo naftan ciriiri badan dee malaha aakhiraa dhaanta oo waxyaa suicide oo kale oo fiican naftiisa dilo iyo xaas hadaad hadaad aragto isbitaaladeen dadkan isguba oo kale iyo waxaa sabab u ah in qofka niyajab qofna naftiisa wax ma yeelayo ilaa calaamadahan ka horeeya yimaadaan mooyaane
مرك قف كنفتي سوحي ليني يا وقف على مدى كوري يسوي شيء لأنه راجي مرك دمنا قف كي سامين بدل ما تقول يلا كريه وحكم إذا فرفر عنده دي بكتكتا وحكم إذا إلوشيو قف كي يلا نيا وحكم إذا عاجز وحكم إذا وحسي فربضن وحكم إذا شقين كي قبنا قف كي وقبنا كريوايو وحبا حصل لحضرتك عرطه أو تشوك تاء رنتي مرك قف كي سوي حلوان كريه إنه على مدى دبرشن كرنتي ولي جاي مدو مرك laba week ah ma laba isbuuc oo joogta ah oo maalin walba ila marka dambe waxaad ku arki karaa saaxiibada ka midka inay qofkii miisaankiisa oo kale uu isdhimo cuntadii oo kale talaabateedkii yeelan waayo waxyaabahaas aad ku arki karaa waxaan arkay xiyaab cajiib ka marka bulshadeena marka qofka uu saas u bedelo marka qaarkood waxay dhahaan ilmi inanka ama inantii ilba ku dhacdayo waa la saxreeban ma leeyahay firfircoonadii baa laga qaaday marka wax ka mid ah calaamadaha caadiga ah ee xanuunada maskaxda ku dhacay qofkii hadii dhaqtar fiican wax loo daweyn karo wax laga qaban karo waqtina u baahan qofkii rutay inuu kala nado doktor ayaan leh dadkaas talooseed la caawin kara oo niyad jabka loogu daweyn kara runtii dadka aan kaas kala loo caawin kara un labaha baa loo caawin kara midii waxa weeyaan waa hab talasiina qofkii talalasiinayo oo waxa la yiraahdaa psychotherapy marka waxa weeyaan qofkii qaab kan u fikirayo iyo qaab kan dareemashiisa yihiin labaduba waa negative marka qofka wax isku bedelaysaa ka caawinaysaa waa rajabeel qofkii micnaha wuxuu rajaad gelinaysaa marka qofka waxaa tusinaysaa in waxaan laga bixi karo in la geli karo waxaad u muujinaysaa markaa in mustaqbal qofkan uu yeelan karayo marka waa hab ka mid hababka loo daweeyo tusaalaan ku siinaya dadka maarata qalbi jabka leh waxaa laga yaabaa in marka hore naftiisa naco oo hiifo canaato diiqa badan aniga maxay waxaas igu dhacayaan aniga maxay saas igu dhacayaan marka dambena inuu darkii naco environmentkii naco dhaho marta aniga maxaa faxaafadii iyo caawin lahaa asxaabtii iyo caawin lahaa dadkan wada shaqeynaya iyo caawin lahaa dadkan waxwada baruna iyo caawin lahaa maxaa la ii fahmi laayahay marka habakan tusaalayaasha u siina marka qofka la caawinayaan u tilmaamno waxaa ka mid a qofkii falsaamo marka uu si negative a u fekero inuu qofkii si positivena uu fekeri karay ka caawin karto salaan ku siinaya asmay adoo halkaas ka maraya doctor ayaan la aragtay waad salaantay doctor doctorkii maskaa kaa dhaafay maskaxda maxaa ku soo dhacaya muxuu ku salaam wa ha maxaad u geysatay maxay waxaa soo dhacayaan waa negative laakiin positive muxuu noqonaya muxuu noqonaya noor maan ku arkaynin arrin isagu laftiisa mashquul yahay amar ku maqlayna codka markaad u yeedhay marka waa xagga rajada wuxuu ka eegay xaggii positive-ka iyo xaggii negative-ka waxaa ka mid a waxay dhahaan koobka biyaha ku jira waa half qofka negativeka muxuu ka eegaya wax waxaan kala dhiman buu odhanaya haafka ah munoo soo buuxiyo waxay haafka una siinayaa laakiin qofka rajada ee positiveka muxuu ka eegaya alxamdulillah mar hadda biyaba ku jiraan de intaasa waad cabbi kartaa oo caadi waxa laga yaabaa biyaba intaasa ka taala meeshaba marka qofka waxyaabaha tusaalooyinka laga caawina waxaa ka mid a marka in talooyin badan oo rajo qofka gelinaya oo tilmaamo fiican ad siiso qofkii aad ka tusa dhinacyo badan oo wanaagsan oo wixii qofkii uu kaga bixi karayo iyo noloshiisii stylekiisa talooyin badan ka siiso qofkiisa uga bixi karayo gacan qabasho markaa qofkii xagga faamiliga ah talooyinka dhakhaatiirto si fiican loo qaato marka dambena qofkii daweyn baa loo bilaabaa daweynkaasa markaa qofkaa la siiyaa inta badan waxaa ku talin lahaa bulshadeennu marka saasoo kale qofka loo caawinayo waxaa laga yaabaa isagoo barta ka maraya nidaamkiisii caawimeed aan dhammaystirin inuu qofka iska tago marka hadduu xanuunkii isagoo ka daran runtii qofkii uu kusoo noqdo waa xanuun ka mid a xanuunada kale waa xanuun haddii talooyinka dhakhaatiirta iyo daweyinkaba la qaato si caadiya qofkii u dhaca waa xanuun runtii bulshada marka qaarkood aada arkaysayo inay odhanayaan reerkii inankii cuqubaa ku dhacday ilbaa ku dhacday marka maaha waxaanu iska caadiya oo haddii dhakhaatiir ay u tagaan oo talooyinka ka qaataan daweyin ka qaataan qofkaas inta badan u ladnaado waana waxa la daweyn karay doctor ayalan waxaa jira wax la dhahdo iskubuuqan by stress balsug marka hore muxuu yahay stressku iskubuuqu runtii waxa weeyaan qofku bini-aadamka ah wixii uu filayay markuu waayo uu niyo jabaa maalan rajaad qabtay waxbaad hididiilaa lahayd wixiiba hoos uga dhacay dadna xooga wax kugu dhacaysa qofka inuu niyo jabo niyojabkaas markaa dhowr noocba loo qeybiyaa dadka qaar waxay ku xidhantaha dabeecadooda iyo qaabkay u nool yihiin dadka qaar waxaa laga yaabaa wax yaroo fudud inay niyojabka ay ku keenaan tusaale ahaan warnacasio naga aamo waa iska yartin dadka personalitygoodu iska ka duwan yahay dadka kale muxuu nacasii odhanayaa mudadnintaasa la weynaanaysa maanta un maskaxdiisii ka saari kara maayo qofkii dhibaato badan bay ku keeni karsaa marka dadka qaar waxay u adkaysan karaan waxyaabaha yaree dacaayadda iyo hadallada yaree marka inta badan bulshada waxaan kala taliya inay ka daayaan qofka dacaayadda iyo eynta iyo qofka waxay ku keentaa hadhuto maskaxdiisa kama baxdo raad bay ku reebtaa raadkaa marka ku reebta marka dambe hadhuto qofkii saameyn badan bay ku keentaa isku buuqayo waxaasa
qofka wixii uu filayay markuu waayo waxaanu jeclaysan inaan lagu dhaho wuxuu doonaya inuu helana aanu helin niijabka ka yimaada wuxuu saameeyaana dhowrba wuxuu saameeyaa qofka jirkiisa markuu aada u fikiro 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 marka dambe jirkiisii buu saameynaya cuntadii buu saameynayaa jirkii baa xanuunaya waxaasoo dhan baa saameynaya waxaa kaloo ka mid a mararka qaarkood wuxuu saameynayaa kaleeto habfikirkiisii waxaa kamid a qof boos ah oo booskii kombaniga booska ahaa ayaa wuxuu noqday qof qaylo badan wuxuu yidhi wallahi bilahi mushaarkan kaa taraya masoo shaqo tagtid canaantiisaa saameyn bay qofku yeelataa qofka wuu fikiraya fikiraya fikirkaa badan marka dambe si negative u gaaday adhuna saameyn badan ma noloshi ku yeerkaasa fikriyana hab fikirkiisana way saameysaa jirkiisa jismiyana way saameysaa qofkii way dhibtaa noloshiisii kalena qofkii way saameysaa qofkaasa dhan mustaqbalkiisa kale dhibaato badan bay runtii ayay ugeysataa doctor ayaan le maayn isku buuq ma ka mid yahay xanuunada ku dhaca maskaxda marka uu farha marka uu farabato qofkii saameyn badan ku yeeshay ka bixi waayo xalna loo waayo marka dambe wuu bedelaya oo wuxuu keenayaa halis ah in qofkii marka dambe ama depression oo kale ku dambeeyo oo qalbijab iyo niijab ku dambeeyo wuxuu keenayaa mararka qaarkood inuu xanuunadan psychosiska iyo schizophreniyadii marka dambe qofkii maaragtay uu saameyn badan uu ku keeno hadhow hab fikirkiisiiba u saameynay waxyaaba khaldan uu aamino hadhow tale adkaato markaad qofkii calaamihiisa wax laga fahmi karo waayo inta badan waxyaabaha maaratay stresska iyo meel fudhowey ka bilaabmaan haddaan hore wax looga qaban qofkii marka dambe waxay ku dameeyaan xanuunada maskaxda inay ku dhacaan saameyn badanoo qofkii runtii ay ku yeeshaan maaha oo qura waxa kaloo mararka qaarkood sababu noqon karayaba mathalan waxyaabaha dabiiciga ee disaster ka dhaca daadadkoo kale dadku qofka duu qaato kale shil gaadhi oo kale haduu ku dhaco kaleetoole saameyn weyn buu qofka ku yeeshaa runtii oo fikirkaa yar hadhow uu bedelaa hadhow tool xanuunadan PTSD iyo post traumatic stress disorder ku dambeeya qofkii oo maaragtay saameyn badan oo maskaxiyan raad maskaxdiisa ku reebayo oo dhibaato badan ku keenayo saameyn badan ku yeeli karaya runtiis doctor aan leenaga soo gaarnay gabagoodii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa maxaad tala u diraysaa si guud bulshada caafimaad ahaan iyo sidoo kale dadka maandooriyaha isticmaalo kale runtii waxaan kula talin lahaa dadka inta badan dhakhaatiirtuna way ka hadashaa bulshaduna way ka hadashaa warbaahintana waga caawiya dadka dhibka badan la qaba xanuunada dhimirka iyo maanka maskaxda waxay u bahan yahin isgarab taago la caawiyo oo qof bini aadana oo qof inagana lamid ah oo qof dhibban culays badan haysto marka qofka bulshada waxaan kula talinlaa inay ka daayaan inay dhibkiisii dhib ugu daraan inay caayaan inay maagaan inay eriyadaan inay wax ka sheegaan kuwa uga sii dartaa marka qofka laakiin qof haddaad soo dhaweyso oo fadhiisiso oo wareysato oo marxabal caawimo runtii in bulshada waxaan kula talin lahaa inay caawiyaan dadka dhimirka wax ka qaba inay isgarab taagaan inay maaragtay taageero u muujiyaan goobaha caafimaadka haddii geeni kara inay geeyaan hadduu dhaqaale u bahan yahay dhaqaala siiyaan hadduu u bahan yahay moral support talasiin iyo garabqabasho gacan qabashada barodonta mid dhaqaale mid niyadda dhisid waxyaabahaasoo dhan qofkaas runtii aad bay runtii u caawisaa arrinka maandooriyaha runtii aad buu bulshadeena hadda ugu soo badan yahay aada buu ugu badan yahay runtii noocyada maandooriyaasha la isticmaala waa soo badanayaan waddankeena waddankeena maandooriyu waa ka mamnuuc marka waxay u baahan tahay in runtii bulshada wacyigelintan oo kale hadda sameysa waxtar badan bay u tahay dadku ay bartaan calaamadaha iyo waxaas waxay u baahan tahay marka in dadku isku dayaan in dowladdoo kale in shuruuca sameyso waxay u baahan tahay in si looga hortago maandooriyaashan faraha badan lee waddankeena imanaya tusaale ahaan irbadahan dadku ay isticmaalaan baxda caafimaadkuna runtii dhibaato badan buu ku hayaa ugu badan yahay waxayna ognahay farmasiyada daweynkan yaalla waa mamnuuc adduunka dee laskama qoro oo qofku diskasgoo laskama qaato marka in nidaam sharuuciyo adag loo sameeyo daweyn waxaa jira ay mamnuuc ka tahay in la isticmaalo oo la qaato waa mahadsantahay doctor ayaan leh waqtiga qaarigaasood noogu soo hortay sida bulshada u waadixisayba aad baan kaaga mahad celinayna waagaag daawadayaal intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena caafimaadka uu maanta martay noogu ah doctor ayaan leh intaan ku kulmayno barnaamijkan ka xiga waa isma garweyne sidoo kale bahda k f t v oo idinka tegaysa nabadgelyo.